marka ugu horeysa fursadan caawa waxaan uga faa'iidaysanayaa iyadoo ay tahay maanta 12ka abriil oo maalintii ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed astaanta u ahayd ee la aasaasay. Waxaan halka uga dirayaa dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dableyda iyo xaasaskoodaba hambalyo ku aadan 12ka abriil. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed inay noqdaan ciidamo ku sufaysan astaan qaran oo ka hufan waxyaabaha shacabka soomaaliyeed kala geynaya, madaxdooda iyo dhammaan dadka soomaaliyeedna inay gacan ku siiyaan sidii u noqon lahayd ciidan sax ah. Runtii way jiraan ciidamo fara badan oo xoogga dalka ku astaysan, laakiin xaqiiqadu waxa weeye ciidamada maanta Soomaali leedahay ciidamadii saxda ahaa ee qaranka Soomaaliyeed u baahnaa ma aha ciidamo si sax ah oo isu dheeli tiran oo ka turjumaya dhammaan qaranka Soomaaliyeed matali kara. Waa ciidamo runtii duruufo kala duwan ku yimid oo qadarinteeda mudan. Waxaanse rajaynaynaa dadaal midaysan in lagu bixiyo sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo hanta dhammaan amniga xuduudaha iyo madaxbannaanida dalka, ka fog inay ku milmaan siyaasadda, ka fog inay fuliyaan falal gaar u ah madax siyaasadeed hadafkoodu u ahaado sida hadafka ciidamada kale ee adduunka ka jira oo ku astaysan in ay ilaaliyaan midnimada iyo madaxbannaanida ummaddaas, xuduudahooda ay ilaaliyaan. Gudaha waxaa looga baahdaa markii ay masiibooyin dhacaan inay dadka u gargaaraan. Haddii ay dhacdo arrin gaar ah oo qaranku uu ansixiyo oo ay qayb ka mida dalku qalalaasi gudo oo waxay ka tiri waayaan ciidamada kale amniga sida booliiska iyo kuwa booliiska sidooda u tababaran ee daraawiishtu ay wax ka qaban waayaan in ay keliya ay noqdaan kuwa hawlgalka gala. Laakiin inta kaleeto waxay ku astaysan yihiin ciidamo ilaaliya madax bannaanida iyo waxaa hadda u dheer ciidanka marxaladan oo Soomaaliya marka laga tago xuduudaha oo qarankii halis ku ah waa argagixisada iyo la dagaalanka argagixisada oo u baahan inay si sax ah uga qayb qaataan. Waan ka digaynaa in ciidamada qaranka la siyaasadeeyo, la qabiileeyo, la kooxeeyo, dana gaarana lagu fushado. Waan u rajaynaynaa saraakiisha hogaamisa ciidamadu inay sifadaas ku sifoobaan oo ay ku yimaadaan hannaan shacabka Soomaaliyeed u qalma. Waana qadarinaynaa duruufta hadda ay ku jiraan iyo sababaha iyo waxa keeni kara, ma oranayno sidii fiicnayd ayaa hadda doonaynaa oo qofka Soomaaliga maxaa yeelay duruuf adag dalka maraya, laakiin waxaan u rajaynaynaa duruufahaas in laga bixi doono. Waxaase muhiim ah in siyaasad cad oo saxa lagu dhiso si mustaqbalka loo hiigsado meesha la rabo in la gaaro. Intaas markaan uga baxo dabcan warbixintii ku saabsanayd COVID-19 iyo meesha maanta ay Puntland marayso, waxaa jeediyay wasiirka caafimaadka oo si maalinla ah loo tabiyo warbixinta iyo xogta maalin walba ay Puntland marayso. Waxaan uga mahadcelinayaa guddiyada kala duwan ee ka shaqeeya sidii looga hortegi lahaa xanuunkan ee Puntland, tallaabooyinka ilaa hadda ay qaadeen oo runtii ah tallaabooyin ee la taaban karo lana arki karo inay yihiin tallaabooyin iyo siyaasado sideeda hadday u fulaan waxtarka noqon doonta xanuunkan. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa bahda warbaahinta oo runtii waqti aada u adag geliyay in ay fariimaha ay tabiyaan ay gaarsiiyaan dadka Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Xanuunkan waa xanuun caalami ah, waa aafo aan kala lahayn muslim, gaal iyo xuduud oo isaga gooshaya dhammaan dalalka adduunka iyo qaaradaha adduunka.
waa cudur dilaa ah oo noociisa horay muddadan aan loo arag, cabsi badanna adduunka ku riday, adduunka oo dhan mid quwad weyn mid quwad yarba geliyey heegan. Waa xanuun aan waxba looga qaban karin hub, waa xanuun aan waxba looga qaran karin dhaqaale. Dowladda haysta waxaa keliya wax looga qaban karaa dadka oo u dhiga raariciya awaamiirta la falaayo inay ku dhaqmaan. Runtii dadka reer Puntland waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee ay uga jawaabeen talooyinka uga imaanaya dowladda, oo ay u fuliyeen arrimaha ku saabsan ka hortagga arrintan oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo isku jirsiga dadku ay isu jirsanayaan, oo ah in ay aad u kala fogaadaan meelaha lagu kulmo aysan ku kulmin xaflado iyo shirar iyo dad badan isugu yimaada iyo goobo xiran, inay ka fogaadaan, inay nadaafadda ku dilaalaan, ugu gaar ahaan inay afkooda xirtaan, inay gacmahooda aad u dhaqaan, inay iska ilaaliyaan wax walba oo fayraskaas uu ka soo raaci karo, kuna dadaalaan wax kasta oo jirkooda ka difaaci kara fayraska, oo marka ay ku timaado iyadana la tacaala. Waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha tilmaamaha ay madaxda caafimaadku ay bixinayaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo wasiir dowladii hore ee cadaaladda ee Hirshabeelle, marxuum Khaliif Muumin, oo runtii Ilaahay u naxariistay ku geeriyooday magaalada Muqdisho xanuunkan dartiis. Kolley qof walba maalintiisa dhaafi maayo, Ilaahay baan u baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, intii eheladii uu ka dhintay dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabir iimaan ka siiyo. Waxaan aad runtii fursadaas uga faa'iidaysanaynaa tacsiida ka sokow in uu xanuunkan qof madaxa iyo qof shacaaba iyo qof weyn iyo qof yar midna uusan kala aqoon, keliya uu ku kala duwanaan karo sida ay dadkaasi ay tacliinta u qaataan ku saabsan awaamirta ku saabsan siday naftooda u badbaadin lahaayeen. Arrintaas waa arrin muhiima. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan halka runtii ammaan uga soo jeediyo arday wax ka barta dalka Ethiopia oo reer Puntland oo hadda ku sigan magaalada Buurtinle, oo natiijadii xanuunkiisa ay noqotay negative, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, oo maalmihii dhoweyto iyadoo natiijada soo bixin wareysi siiyey idaacadda iyo raadiyaha telefishinka ee Puntland TV, oo runtii si xilkasnimo ah oo ku dayasho u mudan uga hadlay mar allaale iyo markii uu dareemay calaamadaha xanuunkan lagu yaqaan qayb ka mid ah inuu la soo xiriiray xarumaha dowladda ee caafimaadka. Xanuunkan uma baahna inaa private kale la xiriiro, waxaa rabaa dowladda in la wargeliyo, maxaa yeelay xarumaha private-ka oo dadkoo dhan wada tegayaan ama xarumaha caafimaadka ee dadkoo dhan wada tegayaan ee dowladda labadaba in la taga lama rabo. Qofku markuu dareemo, waxaa la rabaa xarumo gaar ah oo dowladdu astaysay in qofka lagula tacaalo. Waxa ugu horreeya uu qaatay waxa weeye in uu la xiriiro, inuu gurigiisa isku karantiilo. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa dhammaan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka ee magaalada Buurtinle iyo maamulka Buurtinle, oo sida uu isaguba sheegay markiiba adeeg caafimaad siiyey, talooyin siiyey, ka xiray bulshada inteedii kaleeto, oo ehelkii iyo qaraabadii oo in badan weliba arday muddo maqnaa inay soo booqdaan xanuunkiisa ka ilaaliyey. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa qoyskii uu ka dhashay oo la gartay iyagana in ay fuliyaan inay dadka kaleeto iska karantiilaan inta jawaabtu soo baxayso. Runtii isagaa si fiican uga sheekeeyey xanuunkiisa iyo calaamadihii iyo sidii loola tacaalay iyo wixii ka dhashay. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala runtii casharka laga baranaayo maaha inuu Ilaahay caafimaaday xanuunka iyo caafimaadka Ilaahay baa hayo, laakiin waxaan uga mahadcelinayaa sida garashada leh runtii ardaygaasi uu u gartay waajibka iyo talooyinka uu dadka siiyey oo runtii u baahan inay dhalinyaradu ay kaga daydaan. Talooyin wax ku ool ah oo ah inay raacaan talooyinka ay hay-adaha caafimaadka dowladdu siinayaan. Taas ayaa runtii ah midda Puntland maanta dadkeeda aan uga mahadcelinayno.
taas ayaan oran karnaa ilaa iyo hadda inaan Puntland xaalad dhab oo aan ognahay inaysan u jirin intii calaamadaha lagu arkay oo la karantiilana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay negative. Intuba ay dowladda ay runtii ay u muujiyeen wada shaqayn inay qaateen awaamirtii in goobihii lagu karantiilo ay aqbaleen, inay sugeen muddada jawaab oo runtii muddo dheer ah maadaama qalabkii uusan dalka oolin oo dibadda la geynaayo, intaas waxay ahayd wax weyn. Waxaan ilaahay mahadiisa oo rabaa iyadana halka inaan uga faa'iidaysano inay Puntland ay soo gaareen qalabyadii caafimaad ee muhiimka u ahaa in xanuunka lagula tacaalo laguna baaro inteedii badnayd. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa maalmaha dhow inay soo gaaraan oo laba qalab weeye, qalabkii testiga lagu qaadayay iyo mashiinkii akhrinayay. Qalabkii testiga lagu qaadayay waa yaalaa, dowladda Imaaraadka ayaa Soomaaliya khaasatan Puntland ugu deeqday. Qalabkii akhrinayayna waxaan rajaynaynaa WHO maalin iyo laba maalmood gudahood ay ku keeni doonto. Taas marka waxay sahlaysaa muddada qofka shakiga qaba uu sugayo jawaabta ku aadan in uu jawaab helo. Marka taasna waxaan runtii uga mahadcelinayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo dadkii dadaalka badan geliya arrimahaas. Waxaa muhiim ah in qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horreeyaan culummada, ururada bulshada, qaybaheeda kala duwan ganacsatada, guud ahaan guddiga in si dhow loola wada shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa guddiga maalmaalinta ka dambeysa inuu intaan kasii ballaaranayo xubnaha muhiimka u ah dalka ee loo arko inay arrimahaas ka qayb qaadan doonaan si rasmi uga soo qayb galaan. Way u furan yihiin guddigan, guddi dowladda ku kooban ma aha. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan isimada iyo waxgaradka iyo cid kastoo bulshada saameyn kula wax u sheegi karta ama talahaysa inay guddiga kasoo qayb qaadato. Dowladdu waxay furtay sanduuq loogu talagalay arrimahaas in lagula tacaalo. Waan uga mahadcelinaynaa intii hadda kusoo shubtay lacagaha oo ay ka mid yihiin muwaadiniin reer Puntland oo runtii ugu horeyso hay-adda caafimaadka Salaam oo lacag ku shubtay, iyo dadka kale oo aan ka rajaynayno ballanqaadka bixiyay, iyo hay-adaha dowladda ee dowliga ahayn oo aan ka farajaynayno inay kusoo shubaan. Waxaa kaloo Puntland wasaaradaheeda kala duwan ay wadeen iyadoo ay hogaaminayso wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyadu arrimo ku saabsan waxyaabaha ka dhalan kara xanuunkan saameynta ku yeelan kara bulshada, oo ugu horeyso saameynta dhaqaale, saameynta bulsho, caafimaadka iyo waxbarashada iyo amniga, iyo saameynta shaqo runtii guud ahaan ay ku yeelan doonto. Runtii dadaal badan baa laga sameeyey meelaha culayska ka jiri doono. Riboradaas iyo daraasadahaas iyo qorshayaashaas way soo idlaadeen. Waxaan rajayn doonaa inaan la wadaagi doono dadka ay khusayso oo ay wax nagala qaban kara, maadaama saameyn weyn adduunka oo dhan uu ku yeeshay, Soomaaliyana gaar ahaan ugu yeelan doono, Puntland uu ku yeelanayo. Arrimahaas, arrinta Puntland ay goor hore qaadatay oo Soomaaliya ay uga horreysay, waxa weeye haddana aan rabno inaan sii adkeyno, waxa weeye waa ka hortag. Wax laga daba tago khayr ma leh, waa ka hortag. Xanuunkan ka daba tag ma leh. Ka hortagga waxaa ugu muhiimsan inay dadku aqbalaan fariimaha caafimaad ee ugu horreeyaan in ay meel ku kulmin, inaysan salaamin. Waxaan aada uga digaynaa qaadka kontrabaanka ah ee weli soo galay. Runtii dadka waaweyn qaarkood ay dhici karto inay bulshada meel sare ka joogaan, qaarkoodna ay mas-uuliyiinta ka mid yihiin iyagoo qarsanaya, dadka waxaa ku sifooba haka waantooba. Waxaan oran lahaa dadkaas ha akhriyaan fariinta wiilka dhallinyar Maxamed Cabdiraxmaan iyo sida uu cabbiray markuu xanuunka arkay. Haddaan xilkasnimo lagu darin arrimaha dhacaya, waxa weeye wax aan hadhow laga soo kaban karin baa dadka gaaray. Waad ogtihiin dadka oranaya muslim kuma dhaco. Waad aragtaan dee Soomaali oo Soomaali gudaheeda dhimatay, dadka faraha badan ee Ingiriiska ku dhintay, Soomaalida ku dhimatay sidii la sheegay 100 wax ku dhow, haddaysa ka badnayn weeye, Sweden bay ku dhinteen, Mareykanka ay ku dhinteen, meel walbay ku dhimanayaan dadka muslimiinta. Ingiriiska dhakhaatiirtii muslimiinta ahayd iyo dadkii kaleeto oo dhan bay ku dhimanayaan. Xanuunkan waa aafo rabbaani ah,
oo aan cad iyo madow iyo muslim iyo gaal iyo diinta iyo wuxuu aaminsan yahay aan shaqo kulahay. Bini aadan waa bini aadan, organo isku mid uu ka tirsan yahay, organo isku mid uu ka samaysan yahay, wuxuu ku kala duwan yahay qaab dhismeedkiisa ma aha, xanuunadan si isku mid u dhaca. Marka culimmada waxaan aada u rajaynaynaa inay wacyigelinta badiyaan, inay aada u yareeyaan kulamada masaajidada. Qof walba cibaadadu waad ogtihiin oo ni qofka marna lagama dhaafin salaad, xataa haddii uu inta kale ilaa uu wacyiga uu ka tago waxba kala garanayn. Inta kale uu wacyiga joogo, hadduu xataa istaag ku tukan waayo fadhi buu ku tukan, hadduu fadhi ku tukan waayo jiif buu ku tukan, hadduu jiif ku tukan waayo xataa ishaare iyo far buu ka tukan. Marka ummaddu inay tukato iyo in masaajidka lagu tukado farqi baa u dhexeeya. Qof walba waxaa la rabaa wuxuu ku tukan karaa gurigiisa. Masaajidada mararka qaarkood xataa qof qof waa loogu tukan karaa, laakiin waxa ugu daran waxa weeye jamaca iyo in sidii marka jamaca lagu tukanayo arrimihii ka dhalanayo ah in dadku isu dhowaado oo garbaha iyo cirbaha isi saaro. Haddana waxa weeye qofka labada qof markay ugu dhow yihiin waa inay lix fiit soo saas maayan dhakhaatiirta lahayn ilaa laba mitir, laba mitir miyaa saddex mitir, laba mitir inay isu jiraan baa laga rabaa. Hadda salaad jamaca oo laba mitir la isku jiro ani hadda ma garan karo, culimmadu hadday saas odhanayso waa wax kale. Laakiin qof qof in loo tukado ayaa anigala haboon masaajidada maalinta jimcada la joojiyo sida dalal badan ka dhacday, xaramkii ayay ka dhacday. Waad ogtihiin dowladda Sacuudiga si rasmi ah ayay u joojisay cimradii maaragtay xilliga xajka oo cimrada marka ugu fadli badan ahayd, masaajidkii bay kontrooshay oo xirtayba sida warbaahinuhu sheegayaan. Marka dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo Puntland culimmadooda waxaan ka rajaynaynaa inay dadka u sheegaan wacyiga saxda arrintan dhayalsi ma leh. Dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliyeed waxaaba intaa uga sii daran Ilaahay kuma keenay awoodda ay wax uga qaban karto way kooban tahay. Marka digid ayaa runtii nala gudboon. Awooddeena imkaaniyad aada bay u kooban tahay. Dadkeenni oo li'anayana indhaha kama fiirsan kari doona hadhow. Waxa aan qaban karno way koobnaanaysaa. Wadamadii dhaqaalaha iyo awoodda hayay ayaa ku filnaan la. Marka waxaan rajaynaynaa in dadku inala fahmaan. Waxaan rabaa inaan halka uga soo jeediyo ganacsatada reer Puntland. Runtii go'aamadii hore aan soo saarnay annagoo eegayna saameynta uu yeelan karo quutul daruuriga si aan u xakamayno dowlad ahaan waxay la mid noqotay raashinka waddanka yaala inuusan waddanka ka bixin oo Puntland gudaheeda lagu isticmaalo si loo ilaaliyo in uu yaraado. Arrintaas waxaan rabaa inaan si cad ula hadlo. Ganacsatadu anigana way ila soo hadleen, waxay codsadeen in la kulmo. Waxa ay guddigii la kulmay u sheegeen inay hayaan stock ku filan iyaga iyo suuqyadii marka hore ay la macaamili jireen oo dhinaca Ethiopia iyo ilaa iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay noola muuqatay annaga dowlad ahaan waxaa mas-uul naga saaran waa dowladda maamulka dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ee Puntland. Dadkaana annaga mas-uuliyad naga saaranta. Dowladda Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan baa mas-uuliyad ka saaranta, laakiin annaga dadkaana mas-uuliyad naga saaranta. Go'aankaas waxaan ku dhisnay dadka reer Puntland. Annagoo walaalaheena kaleeto ee maamulada qadarinayno, laakiin waxaa la yidhaahdaa ninkii tiisa daryeelaato kale ku daro. Markaan teenna hubinno ayay tahay dan kale inaan ku darno. Ganacsatadu waa ay ka duwan tahay wax ay mas-uulka ka yihiin, maxaa yeele waa ganacsata Soomaaliyeed. Puntland keliya ma ah, Soomaaliya oo dhan iyo geeska Afrika bay mararka qaarkood dekadani ay fiid garaysaa. Laakiin go'aanka annaga aan qaadanaynay go'aan ganacsi mahayna, go'aan dowladeed buu ahaa oo mas-uuliyadda dadkan aan ku dhisaynay. Waxay nagu qanciyeen inay hayaan stock ku filan, waxay nagu qanciyeen in wax badan ay soo socdaan, waxay nagu qanciyeen inaysan saameyn ku yeelan doonin waxa baxaya kororka sicirka iyo isdhinka. Waxay isdhimaan markii ay yaraadaan, ayay qaaliyoobaan. Waxaa hadda soo baxaysa in badeecadii ay kor u kacayso. Runtii arrintaas ganacsatada waa mas-uuliyad darro iyo ballanka bax.
waxaan rabaa inay isku noqdaan ballantii ay qaadeen ay fuliyaan annagu ballantii waa fulinay inaanan xirin waa fulinay inay socoto waa fulinay laakiin inay intay ballantaas qaadaan haddana sicirka kordhiyaan kama aqbaleen ciddii ballantaas ku jirtay oo ku caddaato weliba shirkadaha waaweyn ah ee runtii waan la xisaabtamaynaa hadday noqdaan kuwa ku kordhinaya iyaga waxaan kaloo intaas aysan mas-uuliyaddood qaadi karin ganacsadiina laga shiray markay ka gataan oo retailerka hadday ku daraan taas waa wax u taalla dowladda hadday taasi dhacdo marka guddiga oo maanta arrintaa ka shiraayey waxaan iyadana rabaa inay si saxa hoos ugu eegaan qiimaha korodhay ee la sheegaayo yaa sababay waa muhiim arrintaas in la xaqiijiyo mas-uuliyaddana ciddii leh ay qaadato ma rabno dadkan in badeecadu ku kacdo ma rabno in laga faa'iidaysto xaaladda adag ee lagu jiro sax ganacsigu suuqaa xukuma oo waa xor laakiin maanta dalku xor ma ah maanta dalka cadow baa kusoo duulay coronavirus la yidhaah covid-19 la yidhaah dowladdu waxay u dhaqmaysaa sidii inay difaac ku jirto iyadoo dagaal ku jirto adduunka dhanna saas u dhaqmaya marka ha ogaadaan ganacsatadu siyaasadda dowladda ee wax ku dhisaysa waxa waa dowlad dagaal ku jirta oo dadkeeda rabta inay badbaadiso waxaan rajaynaynaa inay dadka nala badbaadiyaan iyagoo qayb ka ah bulshada runtii muhiimka u ah ee dowladnimada waxaan kaloon si gaara ula hadlayaa culimada oo la rabo dowrkan ka weyn inay qaadato waxaan u rajaynayaa culimmadu masaa'il aan meesha oolin inay aadin jaynu ka bilowday iyo jayna dembi bay gashay iyo waxaas waa hadal khuraafaada oo meesha oolin jayna waa dal weyn dad muslimiina iyo dad kristaana iyo kuwo buuda ah iyo wax walbaa ku nool qof walbana ilaahay wuxuu la hortegi doonaa camalkiisa dowlad kasta dembiga ay gashan iyadaa mas-uuliyad ka leh bulshada korkeeda dad badan oo muslimiin ah ayaa meel walba lagu dhibaateeyaa kuwo badan ayaa iyagu wax dhibaateeya iskuma xirna waxa aan ka hadleyna waa cudur faafaya oo cid gaar u ahay waxaan rajaynaynaa culimmadu inay bulshada manaabirta ay joogto ay uga gudbiso fariimo mas-uuliyad ah oo aqoon iyo xaqiiqo ku dhisan dowladda puntland waxay leedahay wasaarad arrimaha diinta iyo awqaafta u xilsaaran dowladdu waxay leedahay culimmo waxaa jira culimmo waaweyn oo dalka joogta oo ay mar walba la tashato qof kasta inuu siduu rabo isaga hadlo waxay dhaawac gelinaysaa midnimada iyo arrimaha ee ku saabsan diinta oo bulshada intooda badan ay ka qaataan culimmada culimmadu manaabirta ay joogaan waa manaabir u baahan si mas-uuliyada in looga dhaqmo waan rajaynaynaa qofkii aanan mas-uuliyadda heerkaas gaarsiisnayn waxaa la rabaa inuu manaabirta masaajidada inuusan ka hadal waxaan rabnaa guddiyada maamulo masaajidada qofka khadiibka noqonaaya iyo qofka tacliiqa samaynaya iyo qofka dadka tujinaaya inay noqdaan dad u qalma mas-uuliyaddaas aqoonta iyo mas-uuliyadda mararka qaarkood farq baa u dhexeeya dad badan oo aqoon leh oo aan mas-uul ahayn baa jira dadka in lagu khalda lama rabo hebel aqoon buu leeyahay aqoontu dad badan baa leh laakiin waxaa la rabaa qofku meesha uu joogo mas-uuliyaddeeda inuu leeyahay waan rajaynayaa culimmadu inay arrintaas sida ay tahay ay u qaataan waana rajaynayaa inay dowrka ay leeyihiin cayaaraan waxaana rajaynaynaa dowlad ahaan inaan gacan ku siino weliba dowrkooda inuu noqdo dowr hogaamineed oo ay bulshada hogaamiyaan sidoo kale waxaan ka codsanaynaa isimada cuqaasha nabadoonnada inay dadkooda la hadlaan ay saameynta ku leeyihiin marka ugu horreysa inay iyagu qaataan inaan dagaal ku jirno ku saabsan inaan nafta badbaadinno inaan bulshadeenna badbaadinno ay nala qaataan iyaguna ay qayb ka noqdaan sida ay dadka loo badbaadin lahaa arrintan waa inaan la dhayalsan waxa ay sheegayaan warbixinadu inuu faafayo gudaha Soomaaliya iyo Afrika oo uu hadda kusoo wajahan yahay ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu masaa'ibta nahareer mariyo waxaasi ugu muhiimsan in la ilaaliyo bandowga in la ilaaliyo qaadka inuu soo galo
in dadka iyo meelaha ku kulmaayaan la ilaaliyo inaan la ogolaan hadda wixii ka dambeeya waxay soo saari doontaa awaamir dawladdu gudigu soo saari doona markii hore ha yeelinaba hadda waxay noqonaysaa wixii yeela ee ciqaabtii lagu fulin lahaa in la sheego qofkii xad gudub sameeya ciqaab ayaa ka ratimi doonta qofkii lagu arko waxyaabaha reeban inay isticmaalayaan ama samaynayaan ama meheradaha samaynaya ama dadka arrimaha ku taxalluqa haddii ay wacyigelintii iyo sheegii wax u qaadan waayeen waan qadarinaynaa dadkeenna wax ku cusub weeye kulama aanan degdegin inaan idhaahno tallaabaan ka qaadayna kulama aan degdegin muddada hadda bisha ku dhoweyd oo qayladhaantan socotay oo arrimahan waad ogtihiin dowladda Puntland waxay bilowday ka hortagaan horaantii bisha koowaad Janaayo ayay waxay ka bilowday inay dadka soo degaya ay kontrosho waxay bilowday inay xarumo caafimaad oo karantiina samayso waa meeshii ugu horreysay maamulkii ugu horreeyay wey Soomaaliya iyo dalal badan oo weliba Afrika ah inay meesha rmantigaas ay qaadato Soomaaliya mar hore ayay Puntland qaadatay Ilaahay ka sokow oo runtii Ilaahay naga badbaadiyey waxaan oran karnaa dadaalka la sameeyey qayb ka tahay hoos u dhaca Puntland maanta jirto haddaan ka sii badanana waa la hubaa inaan la mid noqon doono dowladihii sida adag u qaatena raidka faafidda wuu yaraaday kuwii si sahalka u qaatena raidka faafidda wuu kobcay marka waxaan rajaynaynaa annagoo tabarteenna og inaan noqono dadka sida dhabta u qaatay si aan u yareyno raidka saameynta uu ku yeelan doono faafidda aada baad u mahadsantihiin fariintayda maanta oo runtii inta badan wasiirada iyo ay sheegi jireen sababta aan maanta anigu u imid waxaa ugu muhiimsan inaan si adag u xoojiyo xaaladdu inay nahayn xaalad la dhayalsan karo kaysaska hadda la sheegay ee Soomaaliya sida guud loo sheegay ilaa 2020 barborada ku soo baxay laakiin waxaad ogtihiin raidkaas intaa waa uu ka badan yahay maxaa yeelay dadka aan xarumaha caafimaadka la soo xiriirin baa dhici karta dad badan oo cuqdad ka qaba oo aan sida hadda la sheegayo ama aan fahmin dabeecadaha ama u qaatay xanuuno kaleeto ayaa badan ama dadka meelo aysan gaarsiisnayn adeegyada cidi la hadlaanba ay gaari jiri kartaa jirta duruufta Soomaaliya marka intaasba waxay cabiri kartaa inuu intaa ka badan yahay waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga hayo fariinteenna ku aadan waxa weeye in si saxa loo qaato fariimaha caafimaad ee dowladda ka soo baxay aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah